بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. دولة نمذا وحا سلقوه هشيس كاي بلشادو لقشو ما دحضا أي او دورتي إن او شقيسو حديثي أي فلون وايان مسؤوليته لا دورتي مجرد صابي صابي وقوه قام سمان ووحا ماشا كبحيا هشيس كي بلشادو لقشي وحا لي هذا السوشيال كونتراك أما إسلام كوي قانو بيع هذا ما دحضا لا لقلو وحن دوني إن ما أنت كهض له بلنقادية دي باغدي مدحوينها إيا هذا لضا بينه وبي موسى حكومة ديسو بلشد الله ريمادي وحنو لان هاي بنتو وحاران ما إله لغا يابو بلشدو إن ده يكرا هاي ساة ما لغا حشودو وحي لو بلنقادي وعهد اللا قليه ما لو فليو وهو بال أو إذن جبيسة حقيقة دني، بل سهدي مسؤولتي نيك جابسين النجو وحنو تاجن هاي، إن نجود إنه حل كنا صارا أو بالشدة وصوبن دجنو ضيعة آت سميسين، إيه جبوت فلكة أجيستين، موسى ويكودي بن حقيقة دو، حساب الدنيا إيه مد آخره ويدن بيسا. وانا كوان بلانقادية دي باغداي بلشادو كاسوغيسي حريات كاساسيغا سيو نوغني ومهيم حقوق دا بني آدم كولي هي حريات كاساسيغا ومهيم سوغو مدحوينو تضبا دي بشا جون لباكوني اللباتان كهدلايا إذا عدا فيو دا أو رئيسو سيي وحا لغوي دي وح حريات كا هي حقوق دا حقوق الإنسان كا halkeen marayaan Soomaaliland waxaanu sheegay in aan qofna sharci darro lagu xirin qof walbana waqtigii sharcigu ahaa lagu horgeeyo maxkamadda bal hadda u fiirso hase yeeshee warbixintii 2022kii soo baxday ay soo saareen hay'adaha xuquuqul insaanka waxa ku cad in xukuumadu xidhay 414 qof oo isugu jira siyaasiyiin sare hal abuur wariyeyaal iyo dad shacabaha dhamaantood waxa loo xiray aragtidooda oo ay gudbiyeen ama marar xaqiiqo ah oo ay soo ama warar xaqiiqo ah oo ay soo tabiyeen intooda badanna lama horgeeyin sharciga waqtigii ku munaasibka ahaa waxa intaas ii dheer in taariikhda markii ugu horeysay ay Soomaaliland ka bilaabantay qafaalasho iyo afduub sharci darro ah laba dhacdo oo ugu dambeeyay mid maxaa u dambeeyay kala sii sido labadii dhacday u dambeeyay waxay ka dhaceen hudheelka asood oo inaan wariyaha lagu qabtay oo si sharci darro ah qoryo loola soo baxay oo lagu kaxaystay oo lagu hadiday oo hudheelka lagu fowdeeyay shalay khamiistii aan iraahdo waxa iyaduna taamid lamid ka dhacday hudheelka Mansuur oo wiil Cadnaan la yahdo oo xisbiga wadani ka tirsan ama taageero ah lagu qafaashay oo lagu kaxaystay labadaba si isku mid ah maaha cidda kaxaysatay ciidanka booliska waxaan idin ognahay ciidanka sharciga u haysta inay wax qabtaan ama leh power of arrest wax xidhi kara waa ciidanka booliska ciidamada kale mid waliba shaqo kala loo xil saara nin walba ma soo qaban karo wax wax doonana ma samayn karo haddana ciidamada booliska gacan uga baahan ciidamadii loogu talagalay amaanka inay sugaan waa ciidamada booliska laakiin sida dad shicib oo dharcada oo aanay cadeyn warkoodu oo mararka qaarkood sheegtay sirdoon mararka qaarkoodna la yahdo inaan madaxweynuhu dhalay bay ka amar qaataan sida wararka saxaafadu tabiso inay suuqa dadka ku qabqabtaan waa ayaan darro waxaanu leenahay waa sharci darro dastuurkii ka soo horjeedaa waxay ka soo horjeedaa xuquuqda dadka in lagu xadgudbo waana waxa ballan qaadeen marka laga yimaado waxa sharci ku qoran bal hadda afkiina iyo dhigiina hays maqlaano madaxweyne Muuse waxan leeyahay waxa aad fagaaraha la timiyo waxa dhacaya bal hadda
labadatan sida isu waafajinayso bal bulshada wacde markan ma dad qaalaha xisbiga kulmiye markii uu ololaha ku jiray waxa uu balan qaaday inuu la dagaalami doono saboolnimada gaar ahaan inuu kor u qaadi doono dakhliga danyarta hadaba farsano iyo dheeraad kadib waxaanu la soconaa heerka ay marayso saboolnimadu waxaanu la soconaa in maciishadii cirka isku sareertay waxaanu la soconaa inay waxaanu ka dhareegsanahay kor u kaca qiimaha shidaalka cuntada iyo dhammaan badeecadaha kala duwan ee dalka oo dhammaan kor u kac uu ku yimi bulshada danyarta ah ee cashuurta laga qaado ilaa iyo hadda xukuumadda kulmiye ma soo bandhigin barnaamij kor loogu qaadayo dakhligooda haddaba xisbiga kulmiye xukuumaddiisu waxaynu leenahay la dagaalankii saboolnimada ee ololaha ku gasheen ma waxa uu isu beddelay kobcinta iyo kordhinta saboolnimada markan uu imaado maamul wanaagga xisbiga kulmiye markii uu soo bandhigayey qorshihii maamul wanaagga oo ahaa tiirka lixaad ee barnaamijkii ololaha ay ku galeen waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono dibudhac kasta oo doorasho sifo kasta ku yimaadiye haddaba afar sano kadib ballantaasi way la xumaatay xisbigii kulmiye xukuumaddiisii muuse waxa ka muuqata inuu ayaamaha kan u ololeynayo oo u durbaantumayo in loo kordhiyo oo kursiga kusii fadhiyo sifo aan ahayn doorasho inuu ku yimaado waxaanu leenahay kuu suurtoobi mayso waxaan kaloo leenahay ballanqaadkii qoraa ee aada bulshada u soo bandhigteen rag baa la idinka dhigayay habeeninina 13-kii diseembar 2017 waa maalintii uu muuse la wareegay xafiiska madaxweynaha ee uu beddelay madaxweynihii hore axmed siilaayi khudbaddiisii ugu horreysay waxa uu shacbiga soomaalilan u ballan qaaday in dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada xukuumaddiisa uu ula xisaabtami doono si daahfuran waaye haddaba ilaa hadda miyaa maqasheen wasiir loola xisaabtamay si daahfuran oo laynoo soo bandhigay khaladka uu sameeyey lagu eriyeyo musuqmaasuq uu galay ama dhibaatada lagu eriyeyo in la eriyo ama la beddelo oo weliba ay arrimo siyaasadeed ku lug leh marar badan lagu sheego waaye aan ka imaado jidadka aanu imaado muuse biixi waxa uu ballan qaaday inuu dhismaha bridgeka saddexaad ee burco kaga qayb qaadanaya $1 million balse madaxweynuhu ballanqaadkaas ma fulin oo waa uu beenoobay waana sababta bridgekii saddexaad ee burco uu qabyoobay ilaa hadda qabyada uu yahay ee weliba warwar aynu uga qabno in intii taagnayd dib soo gaadho xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dhisayo wada isku xidha wadaamago ilaa iyo qorlugud iyo balidhiig haddaba reer togdheero miyaa haysaan waddada ah jawaabtu waa maya waa ballanqaad kaloo fashilmay xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dhisi doono waddada isku xidha burco ilaa warcibraan afar sano iyo siyaado miyaa haysaan waddada iyaduna waa hal bacaad lagu lisay xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu xoogga saari doono waddada isku xidha burco ilaa oodweyne haddaba ilaa oodweyne ilaa hargeysa weliba ay ku dareen haddaba walaalayaal miyaa aragteen waddada maya weeye jawaabtu xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dhammaystiri doono jidadka hargeysa ballagubadle hargeysa salaxley burco caare gaabo iyo waddada dawga cad oo dhammaantood soconayay markii uu talada la wareegay waxba lagama qaban dhammaantood marka laga reebo waddada caare gaabo oo iyaduna weli qabyaa xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu waddooyin cusub oo ka dhisi doono boorame lawyacado berbera raariq buul
لاسعانود إلا أرعدي إلا حدو لمان ودوين كا مهر قلين وانا بلانقات كالأو كان ميشا لبسو قادم با وحتى لابانا لقا قادم تضبدي بشي جون لباكون يالبات مدحوين موس أو وريسي سيني فيو ده وحاو شاقي إني دي سيان ودو لامي أه oo isku xiri doonta Soomaaliland iyo Djibouti hadda intii Soomaaliland uu ka gudbay odagu wixii Djibouti iyo Soomaaliland oo isku xiri doona taasoo soo dhexmari doonta boorami maanta oo laga joogaa farsana iyo siyaado miya wadada aragteen ama wax hadal haya maqashay waa maya waxa ugu daran intii dalkeena inuu joognay waa naruurabe markii dalka laga bixilay Ethiopia Djibouti na waa la inagu xiraya way goromada diyaaradaha xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday buugiisa ku qoran oo muusana uu fagaare ka sheegay xilligi uu musharax ahaa inay dhisayaan garoonka diyaaradaha ee Burco 4 sano iyo 3 bilood miya haysaan isna lama hayo xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu casriyeyn ku sameyn doono garoonka diyaaradaha Hargeysa gaar ahaan uu ka dhisi doono terminal cusub miya aragteen termaal cusub lagu daray wax lagu kordhiyay iska daayo waxa ku dhac hoos u dhac ku yimi adeegii garoonka caalamiga ah ee Hargeysa oo duulimaadyadii iyo adeegiiba hoos u dhac weyn ku yimi xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dib u dhis ku sameyn doono garoomada diyaaradaha ee Boorame Laascaanood iyo Cirigaabo dhamaantood waxba lagama qaban sidoo dibe yihiin farsamada gacanta xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dayactir iyo casriyeyn ku sameyn doono dugsiyadii hore ee jiray ee farsamada gacanta kuwa cusubna dhisi doono hadaba dugsiyadii farsamada gacanta ee magaalooyinka waaweyn 4 sano ee xukuumadu joogtay miyaa la casriyeeyay bal hadda mid kaliya soo yeego la casriyeeyay bal kuwa cusub iska haba iska joogaan xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday inuu dhisi doono 3 dugsi oo farsamo gacanta ah guud ahaan dalka Soomaaliland. Haddaba 4 sano iyo 3 bilood kadib xaggee ayay ku dambeeyeen dugsiyada uu balan qaaday? Jawaabtu waa lama hayo bal muusah la weydiin. Xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday inuu dalka ka sameyn doono dugsiyo bixiya waxbarashada farsamada gacanta ah ee haweenka, waa tan uu gaar haweenka oo ku haboon haweenka. 4 sano kadib iyo ziyaado haweenka Soomaaliland miyay heleen iskuul farsamada gacanta u gaara dee waa maya bal qofkii sheegaya dadka u soo bandhigay waxqabadka xukuumadu sheegatay waa badan yihiin ballanqaadyada fashilmay iyo hadallada madaxweynaha iyo xukuumadiisu yidhaahdeen ee beenoobay haddii aynu maanta oo dhan niraahno isdaahno soo kooba ka gayoon mayno oo aniga iyo idinkuba waynu ku daaleynaa bal iminka aan idin xusuusiyo hadallada golo-kafuulka ah ee madaxweynaha xukuumadiisu ay yiraahdeen 24kii December 2022 maruu madaxweynuhu booqday sheybaarka hubinta tayada cuntada iyo dawooyinka waxa halkaas ku ka jeediyay khudbad golo-kafuul ah oo uu sheegay in dalka Rwanda inaga yar yihiin dad ahaan inaga dal yar yihiin dad ahaan inaga yar yihiin dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba hadaba waxa yaab leh bal warka hadda uu sheegay madaxweynuhu iyo xaqiiqada ka jirta dadka reer Rwanda waxa lagu sheegaa inay yihiin 13.26 million ayaa lagu tilmaamaa wuxuu kaba sheegay inay inaga dhaqaale yar yihiin dhaqaalahooda GDP ga waxa lagu tilmaamaa 12 billion ayaa lagu tilmaamaa bal hadaba madaxweyne Muuse waxaanu leenahay ixtiraam caqliga dadka oo haddii aad istiraahdo wuxuun u sheeg oo aanad wax jira u sheegin waxaad ogaataa in dadka la hadlaysa dadka aqoon badan ay leeyihiin dad wax akhriyay dad ka ogaal badan ba leeyihiin gaar ahaan dhalinyarada aqoonyahanka wax baratay caqligooda ha ku ciyaari dhammaadkii December 2022 maruu safar ku marayay gobollada galbeedka madaxweynuhu waxa uu gaarisa ka jeediyey
هذا القول كفولة أو درتشي لها دكتور هير سومالي لان أيوك له صاري بريج قلبي دكان هذا بريج سومالي لان وحوكسي في قوة دمبية وقرقي كفانية وحوكسي في إني ولي عصر جاهلي كشران ولا دوفي صو هل كقبلة قلبيتك وكسي في قوة غبو نبات شعل إلهي هو سيادي دمان توت سومالي لان نبات إيو وناجة هنا كده قار قبوا وهرو مرسنة، بل هذا هذا الكعو فرسو، وحو إنت أسك جمو هادين، وحو إذا ما دي قرنك إسقو شيء جية، وكل قيبي سدتن، إن إذا ما ده قلبيت ككتيجي أي نقدين، كوا وجو أخلاقه بدن عيدنك، بل ويابه لبده دجانبة ميانو إسقو مدحوينا وهاي، ميانو سه فهم سنين إلى لنتا مدن ما ده. يسكو هاي انت شعبك انا يتهي شقدي سكوه بعد وصامين كدوان ضدكي عادقها او عيدا مدينة كوكالة المامي انا والا بدي اسكرية ماشي وذي تشوبي واي مركلة مدحوينوه يساقو كهض لي ديقانك اقبر وحاو ضدكي رير سومالي لان وكالة قيبي غلق قولي ستي يو غلق قولي ستي isagoo ka hadlay doorashadii 2017 isagoo sheegay inuu isagu yahay qolada guuleysatay odaygoodi hadaba hada waa muusihi aynu islaahayn qarankan Soomaaliland buu oday wadaya bal waa yaabe maqal uu oday yahay waxa kale oo aad maqasheen isagoo madaxweynuhu meel fagaara ah kale dalkeena intaas oo tan oo macdan carbohydrate ayaa ku jirta iyo isagoo ku dhawaaqaya xanuuna aan wali dunida ka dhicin sida covid 8 maynaan maqal wali madaxweynaha mucid kale ka maynaan maqal sidaas dartiin madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyni dadkaaga ixtiraam oo waxaad ku hadlaysaa ha ahaado hadal miisaaman waayo dal laguma maamulo intaad is soo taagto inaad afkaaga ka tiraahdo wixii aad doonto adigoo aan u eegin xaqiiqada iyo caqabta ka dhalan karta hadalka oo aan ku saleyn cilmi baaris iyo aqoon ugu dambeyn November 20kii November 2022 madaxweyne Muuse oo ka hadlayay furitaankii garoonka diyaaradda ee Berbera waxa uu sheegay in xukuumadiisu aanay aqoon sida loogu faano wax qabadka ay qabatay waxaana hadalkiisa ku daray in wixii ay qabteen ay Ilaahay hortii u qabteen bal hadaw fiirso hadalka ay balad kan soo socda hadaba iyaba waa yaabe iyo istiidii saddex bilood kadib waxaa la bilaabay barnaamijyo lagu soo bandhigayo wax qabad weyd ah oo la sheegay in xukuumadiisu qabatay waxaana yaab leh in lacagta barnaamijyada lagu soo diyaariyay ee meelaha qaar ay ka badan tahay wax qabad kala sheeganayo wixii wax la soo bandhigayo iyo lacagta lagu diyaariyay waxaad arkaysaa inay ka badan tahay waxana muuqata inay waxaanay qaban doonayaan inay bulshada u sheegaan bulshadii joogtay ee aan waxba loo qaban ee la daala dhacaysay in la yahdo waxba la idin qabtay oo laga xishoon waa la is hortaago waa caadada hadii jeer dictatoriska waa maqasheen Hitler ayaa wuxuu yiri oo dictatoriska aabahooda dadka u sheeg beenta ilaa rumaystaan waxaan u maleynayaa in madaxweynuhu ka shidaal qaadanayo halka oo dadkan waqtigan jooga casrigan ogtihiin ee 2022 ee dunidu halkay maraysay ay noqotay caalam information ama caalam xogta lagu kala helo ama qol wada joogada inuu madaxweynuhu isleeyahay taa Hitler xigo waxa sidoo kale yaduna ay ku tahay dhaqankeena wanaagsan iyo diinteena suuban oo labaduba caayay hadallada noocaas ah ee aan laga sariigan sida quraanku tilmaamay xikmadda quraanku wuxuu inoo tilmaamay inaanay dadku sheegan waxaanay qaban iyadoo marka hore uu beenta inaga mamnuucay oo ay xaraan tahay waxa ku aayadu oranaysaa laa taxsabanna alladiina yafraxuuna bima أتوا يحبون أن يحمدوا
بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. إلهي نجاه عذاب وحست الماميسا كوة شعل إن لقوا أمانة وحاني قبل سداسو كلام معناه بيت الماميسا مركب وحن ليه هاي ورهدي إذا نمد وحي إذا حل صارتي يوحي إذا كسر يسيب عقبتين إن أشجعتان وحي إذا قبل وبالشدة الله هرت ما دان وقول دروي وحنون لنا هاي بالشدة هلا جح شادو هدي إذا وحبه قبلنا هنا وحويها كجع عيارنا وقت جوده يدجوده هكجع عيارنا وما هتنتي.